kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale barnaamijka nin falanqaynta dunida warbixinta ilaa aadna waasada horfadi media qodobada ku daawad doontaan wararkeenana waxa ugu weyn diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo mar labaad ku baaqay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato Israa'iil dowladaha Iran iyo Turkiga oo sheegay in ay ku kala aragti duwan yihiin sida uu noqonayo mustaqbalka dalka Suuriya balse ay ka wada shaqeynayaan danta dalkaasi iyo shir caalami ah oo mar kale loo qabanayo reer Suuriya halka uu ka dhacayo iyo waxyaalaha lagu heshiiyay lahad madaxweyne hore oo caalamka ka mid ah isla markaana dalkiisa caanka ahaa oo istay ama nafta isdaafiyay sidoo kale hadda wada shaqeymaha leh gufacada iyo markaas xasaradii ka dhalatay baacintii hoggaamiyihii qaramada midoobay u qaabilsanaa ama wakiilka qaramada midoobay u qaabilsanaa ana arrimaha Soomaaliya oo soo shacbaxaysa warbixin ayaynu ka sameyn doonaa jimcaha hadii aan la idmo sidoo kale xilba loo magacaabay ninkaas ayadoo ka dhigantahay in la aaminsan yahay in ninkaas shaqo wacan uu qaba karayo qodobadaasi oo kala daawadayaal idihayna waa 18 Abriil 2019 oo maalmo khamiis ah marka la barnaamijka nin falanqaynta dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda taltalka wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dowlad shaqimaha la aan ku bilaabayst markaan ugu horeeyay madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu ka codsaday ama uu ugu baaqay ra'iisul wasaare Netanyahu in uu soo dhiso dowlad asagoo sheegay in ay taasi tahay waajibaad Rufni Riflin ayaa waxa uu qoray warqad qoraal ah oo gacanta u geliyay Benjamin Netanyahu oo uu ku tilmaamay in uu bilaabo soo dhistaanka dowlad asagoo haysta 28 maalmood oo uu ku soo dhisay dowlad waxa la aaminsan yahay in 65 ka mid ah xubnaha midigta fog ee ku guuleystay ay ka dhigan tahay inuu Netanyahu oo ay tahay inuu soo dhiso dowlad imin aan ku guuleysto markii shanaad talada dalka waxay ka dhigan tahay in aan mar kale aan dowlad buuxda aan soo dhisi doono oo Israa'iil leedahay ayuu sheegay markii warqada loo soo diray Mr. Netanyahu ayaa la aaminsan yahay in uu soo dhisi doono wax lagu tilmaamay dowladdi ugu mayalka adkeed abid ayada oo uu hoggaamiyay xilliyo afar xilli oo hore oo soo dhisay dowlado mayal adag oo markaas ay madax martay nacaybka dadka reer Falastiin markaana cadaadiska reer Falastiin aanu kala harin haatan waxaa la aaminsan yahay inuu soo dhisi doono mid la aaminsan yahay inay noqon doonto tii ugu dareed ee soo marta dalkaasi sidoo kale waxaa la sheegay in uu qorsheynayo inuu wax ka bedelo maxkamadda sare ee dalkaasi Supreme Court ka loo yaqaano taasoo uu doonayo inuu ka soo saaro qaraar dhiqaya in ra'iisul wasaare talada haya aan la xukumin ama la xakamadeen hase yeeshee xiraliyaha ama dacwadaha guud ee Israa'iil ayaa sheegay inuu wali yaalo keyskii ka dhankaha Mr. Netanyahu isla markaana waxa sharciiga Israa'iil uu qaba in kastoo la maxkamadeeyo karo ra'iisul wasaare talada haya haddana in uusan ku qasbanayn inuu is casilo balse waxa khasab noqonaysa inuu talada uu ka tagi karo ama talada laga qaadi karo cadaad siyaasadeed la saari karo hadii jeelka loo taxaabo oo markaasi la xukumo halka dagaal socotaan warfadii media wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda wada shaqeymaha leh wararka teltelka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ayaan wali barta kaga jiraa dalka Indonesia waxa la sheegayaa in dahitaan xoogan uu ka jiro codaynta gobolada fogfog ee dalkaasi gobolka la yiraahdo Kimo iyo gobolka leeda Papua ayaa la sheegay galbeedka Papua ayaa la sheegay in ay isan wali natiijooyinkii dadka ay u codayeen dadka gobolada ku dhaqan aysan soo shacbixin gudiga doorashooyinka ee dalka ayaa sheegay in aysan jirin wax walaac marka laga reebo ayay yiraahdeen waxa ay ku tilmaameen culayska xoogan iyo mashquulka xoogan ee ka jira ayay yiraahdeen kumanaan kun ee qof ee markaas codadkoodii wali tabayna ay dhawaan heli doonaan warad labada nin ee ku tartamaya doorashada ama ku tartamay Chokwi Wetito madaxweynaha talada haya haatan iyo jananka ciidamada ee markaas hawlgalka eleeda Probo Supiano Subianto ayaa la sheegay in labada mid walba u rajo gaara oo markaas qabo dalka Indonesia ayaa ah dalka saddexaad ee doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo ee dad intaas oo lixad ay isugu soo baxaan waana dalka kaliya hal maalin doorasho markaas intaas leeg ay dadku ay u codayaan madaxweynaha hore dalka Peru Alan Cresia ayaa dhintay kadib markii uu isku dhuftay xabad isla markaana uu istoogtay madaxweynaha dalkaasi ayaa asagoo dhaawac waxaa loola cararay isbitaalka xarunta dalkaasi Peru ee Lima ayada oo markaasi uu nafta isdaafiyay kadib markii uu ka warhelay in ciidankii soo xiri lahaa ama soo qabalaha ay aqalkiisa kusoo dhow yihiin hoggaamiyahan ayaa waxaa loo haystay markaasi fadeexada dhinaca warshada ee dhinaca shirkadda dhismaha ee Latin America oo dhan kharbuday ee dalka Brazil laga lahaa taasoo la aaminsan yahay inay ahayd cibti ugu weyneed ee inta badan saameysa ama soo fadsaarta dalalka Latin America
ninkan 39 jirka ah ayaa waxa uu laba jeer xukumay dalka wuxuu aan ku ahaa qodobada iyo aftahnimo aad u badan oo dadka ku soo jiida jiray kadib markii uu talada dalkaasi ku guuleystay sanadkii 1985 isagoo talada ka degay 1990kii markale ayuu dalka soo xukumay oo uu qabtay talada 2006 hase yeeshee waxa uu dhaxda kaga jiray fadeexad ay ku jireen madax badan madaxweynaha haatan talada haya dalka Peru Martin Vizcarra ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in uu la qalbi gariirsan yahay geerida Mr. Markeesi ayuu yiri Croatia waxa uu sheegay in Croatia uu ahaa hoggaamiyaha dalkiisa ahaa inkasta oo uu galay khaladaad si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in qoyskiisa uu uga tacsiyanayo geerida ka timid dalkaasi ayaa waxa ka taagnaa caqabad weyn oo dhinaca markaasi dib u dhac markaas ku keentay ayadoo dhowr kamid ah madaxweynayaashi dalkaasi oo la oran karo shantii madaxweyne ugu dambeysay oo dhan waxa ay galeen jeel la xiriira markaasi wax istaa marin iyo musuqmaasuq kuwaas oo qaarkood lagu soo eedeeyay inay xadeen lacag gaaraysa wax ka yar $500,000 waxaana la sheegay in dalka uu ku jiro halgan ka dhana waxa loogu yeeray dambiyada dhinaca lacag dhacitaanka iyo lacag markaasi la wareegista ah ayadoo taasina looga gol leeyahay baa leeyahay in lagu yareeyo waxa lagu yaray hantida dadweyne ee la boobay halka daga la socoto Fadi Media wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadaalada dawadasha qiimaha leh ninkii qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed ay jagada ka caayirisay ama ay dalka ka caayirisay ayaa waxa la sheegay in loo magacaabay in uu noqdo ergeyga u qaabilsanaa doona Suudaan dalka Suudaan arimaha qaramada midoobay ama xogaha guud ee qaramada midoobay xogaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in Nicolas Haysom loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha dalka Suudaan si uu ula hawlgalo ama ula falgalo ayaa la yiri arrimaha ka taagan dalka Suudaan isla markaana uu gacan weyn u siiyo ayaa la yiri waxa loogu yeeray dadaalada ay horkacayaan midowga Afrika iyo xasilinta arrimaha dalka Suudaan ee haatan military ugu gacanta ku dhigay afayeen ku hadlay xogaha guud ee qaramada midoobay oo la yiraahdo Stephen Dietrich ayaa waxa uu sheegay in magacaabista Haysom ay ka wada hadleen ayaa la yiri madaxa guud ee qaramada midoobay iyo gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Musa Maxamed Faki waxaana ay sheegeen in ay taasi ay uga gol leeyihiin ayaa la yiri xasilinta dalkaasi arintan ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay dhirbaxa diblomaasiyad oo dalka Soomaaliya ku dhacday taasoo markaasi la muujinayo in Mr. Haysom hoggaamintiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee loo wakiishay in uu ka soo baxay markaana jago kale ugu abaalmariyay waxa kale soo baxay in arrimo waaweyn arintaasi talaabooyin ay qaramada midoobay qaaday in ay dhiiqo xoogan galiyeen dalka Soomaaliya iyadoo ninka la sheegay in la magacaabay ee loo soo magacaabay inuu danjir ka noqdo arrimaha Soomaaliyana ay hoos yimaadaan aan Soomaaliya markii ugu horeysay lagu magacaabo ujeedka arrimahaasi laga leeyahay iyo waliba waa arrimaha ku soo socda dalka Soomaaliya iyo ninkan halka uu ka soo jeedo la yiraahdo Parfit Onanga ayaa waxa oo ka soo jeeda dalka Cape Town waxaanu ku qaadan dhigi doonaa jimcaha hadii la hadlo barnaamijkeena falanqaynta dunida hase yeeshee arintan waxa ay muujinaysaa sida markaasii dawladda Soomaaliya ee dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay markaasii ay runtii markii ugu horeysay darbeeyo ay jawaab cad ay oga heshay qaramada midoobay oo muujinaysa in ninkaasi wax dambi ah uusan lahayn maadaama inta badan qofka marka lagu qanco in dal uu soo eriyo ama lagu qancuwaayo shaqadiisa jago kale looma dhiibto tan waxay ka mid tahay waxyaalaha markaas dawladda Soomaaliya ay aad ugu fududaatay markaana natiijooyinkii xuma ee ka dhalan karay ayay ka mid tahay horena arinta falanqayn baan uga sameynay falanqayn kale aan jibaahayno ka sameynayna dawladda qiimaha leh sidoo kale marka arintan waxa aad iduguna aragtiin ayaad ka dhiibay doontaan in dawladda Soomaaliya markaas arimahaas bal sida ay saameen inoogu yeesheen iyo sida ay saameen kale inoogu yeelan doona iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan xataa in ninkan cusub ee lagu magacaabay inuu noqonayo erigeega gaarka arimaha geeska Afrika oo loola jeedo xataa in haatan iyo wixii ka dambeeya Soomaaliland si gaar ah loo dhaqmi doono halkii hore ee markii hore uu ahaa wakiilka arrimaha Soomaaliya inta badan warbaahinta Soomaaliland ay ugu yeeri jirtay wakiilka arrimaha Soomaaliya Soomaaliland taasoo aan sax ahaa jirin laakiin ay hoggaamiyahan cusub ama ninkan cusub ay sax noqon kar marka la eego waxyaalaha ciyaarta cusub ay magacay ciyaarso qaramada midoobay isla markaana ay doonayaan inay ku xanuujiyaan dawladda dhex arrimahaas waxaanu falanqayn doonaa jimcaha idinkuna aragtidiina iyo khataraha ku soo socda markaasi arinta markaasi aday tahay midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale khatarta kale ayaduna ka dhala karta yacni talaabooyinka markaasi
diblomaasiyad waafaqsanayna dawladda Soomaaliya ay ku caydisay hoggaamiyahan markaas qaramada midoobay ama wakiilka qaramada midoobay aragtida ka soo dhiibay doontaan la marka halka ku qoran dawada shaqimaha leh in codkaaga hadda la soo daahdo dawada shaqimaha dad baan inta cod kala soo daahan maalinta ila caaw hadda codkaaga soo diri kari weeydo ama ilaas ugu dambeyn subaxa hore ee jimcaha hadii codkaaga la waayo lama damaanad qaadi karo in la soo daydoono dalka Turkiga waxaa magaalada Istanbul laga dhawaaqay in uu si rasmi ah u yahay duqa magaaladaasi ninka ka sharaxna xisbiga mucaaradka ee leeyahay Ikrim Imamu Oglu Imam Oglu ayaa ururka doorashooyinka ama gudiga doorashooyinka ee magaalada Istanbul ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in uu yahay maayarka magaaladaasi ugu weyn dalka Turkiga isla markaana ugu dadka badan inta badanna ay maamulayeen xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee dalka Turkiga ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan Ikrim Imam Oglu ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga la yiraahdo xisbiga jamhuuriga dadka ee loo soo gaabiyay CHP ama People's ama Republican People's Party waxaana la sheegay in la siiyay warqada ogolaanshaha ee bixiso xafiiska doorashooyinka ee magaaladaasi goor dambe oo fidkii ahayd xalay waxaana la sheegay in uu dabaldeg kala qayb qaatay taageerayaashiisa xafada Kaglayan asagoo markii dambe loo galbiyay xarunta dhexe ee degmada ama magaalada Istanbul laga maamulo ee u leeyahay gudoomiyaha inta badan magaalada maamulo ama duqa magaalada waxaana ay wararku uu dadka isagu la hadlay xuri isma dhiibi doono mana niyajabi doono waana ku guuleysanay dagaalka dimuqraadiyadda iyo saxanta iyo xuquuqda ayuu yiri Imam Oglu waxa uu sheegay in uu dalku haa rajo leeyahay ah in uu ka soo noqonayo tobti dimuqraadiyadda iyo isla markaasii wuxuu ugu yeeray isla xisaabtanka waxa uu yiri waxa aan bisay ognahay ayuu yiri in uu soconayo qorshayaal ay xukuumadu wado waxaan rajaynayaa ayuu yiri in xukuumadu ay joojiso arrimahaas taasoo uu ula jeedo in ay dhawaan xisbiga Recep Tayyip Erdogan ay ku hanjabeen hadii gudiga doorashooyinku ay joojin waayaan arrintaasi ama ay joojin waayaan inay ku dhawaaqaan waxa ay ku tilmaameen khaladaad badan oo ka dhacay iyo ku shubasho lagu sameeyay codadka in ay maxkamadda sare go'aanka ay u gudbi doonaan isla markaana ay xalay doonaan waxa ay dalbanayaan ururka AK Party in codaynta lagu celiyo ama in dad codka loo qaado lagu celiyo gudiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in uu ku guuleystay Imam Oglu codad gaaraya 4,069,765 ayadoo dhanka kalena uu Binali Yildirim oo xisbiga talada haya ka markaas sharaxna uu ku guuleystay 4,156,036 cod taasoo marka aan xisaabino ama aan kala goono inta u dhaxaysa ay tahay 13,729 cod oo uu kaga horeeyo markaas ninka markaas ka tirsan xisbiga talada haya Binali Yildirim isla markaana uu Mr. Imam Oglu uu ku guuleystay si kastaba ha noqotee waxa ay diidan arintaasi xisbiga Recep Tayyip Erdogan hadii maxkamadda sare ay aqbashana waxa ay laali kartaa doorashadaasi waxa ayna sidoo kale gudiga ay rajo ka qabaan inay arintaas wax ka qabtaan doorashooyin kuuli ayadoo hase yeeshee tan magaaladu ay ku dhawaaqday cid guuleysatay qodobada dambe ee wararka waxa la dhinaca dunida siyaasadda dawadeed ee la magaanaa daqiiqtay